dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo arrimaha doorashada Soomaaliya xilli dalka Soomaaliya oo doorashooyin ku jira dowladda Qatarna ka mid tahay dowladaha si weyn loogu yaqaano baritaanka arrimaha Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayga Cabdullaahi Hiriso. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u jooga Soomaaliya Xasan bin Xamse Azad oo booqasho sharafeed ugu yimid. Wasiirka arrimaha dibadda iyo danjiraha dowladda Qatar ayaa kulankooda looga wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimada iskaashiga dheef wadaaga ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Danjiraha dowladda Qatar u jooga Soomaaliya Xasan bin Xamse Azad ayaa sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin Soomaaliya oo xilligan ku jirto waqti soo kabasho ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa dhankiisa ugu mahadceliyay taageerada ay dowladda Qatar mar walba ay siiso dowladda Soomaaliya, asigoona ugu baaqay in ay sii laba jibaaraan isla markaana ay kordhiyaan. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida gaarka dowladda Soomaaliya ugu taageero dhaqaalaha, amniga, iyo sidoo kale tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale mashruucyo dhowr ah oo ay ka mid tahay dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye Muqdisho iyo Jowhar markaasina ka fulisay. Cabdullaahi Faarax Nuur Yuliso, wararka telefishinka Soomaali Kabal TV, magaalada Muqdisho.